munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula garowareegayeen hoggaankii hore iyo hoggaanka cusub ee loo doortay jamciyadda mujaahidiinta Soomaaliland ee Soyaal munaasabadaasi oo ka dhacday hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib mas'uuliyiin mujaahidiin iyo dadweynaha u tiro badan intii ay munaasabadaasi socotay waxa halkaasii laga soo jeediyay hadallo dardaaran u badan iyo in Ilaahay xilka u fududeeyo hoggaanka cusub ee loo doortay jamciyadda Soyaal ee mujaahidiinta Soomaaliland ee Sanam ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay ururka ee Sanam waxana hadaladoodii ka mid ahaa farxad iyo raaxayn waxa ay ah inaan joogo munaasabadan loo kala wareejinayo xilka gudoomiyenimo maamulkii hore ee xafiiska dhexe ee Soyaal iyo qolada cusub oo waliba aan isku haysnaa sheegay gudoomiyaha ku xigeenkaba laba dhibo waan ka soo baxnay saddex iyo sideetankii iyo afar iyo sideetankii baan isku dhibo waxaan idinla mujaahidiin waan soo dhaweynaynaa kuwa maqanna maali doona qaar baan ahaa meelaha sidaaa waxa allaaliya waxay doonayaan iyo meele u socon toona garan maaya waxa allaaliya wax loo socdo iyo meel loo socotoona la garan maayo iyagana u yeera waxna kama maqna waxna ma hayaan meelay u socdaanna ma jirtaban kureed waxa laga yaabaa adiga in la yidhuun meel nimanba ururiyey waa layna ururiyey had iyo jeer marba guruub baa meel lagu ururiyaa guruub dambe loo ururiyanayana yeelani haddaad doonaysaan inaynu isdaba qabanno ka baxabita aad waxaan ku ku habalgelaya fadhiga wanaagsan su-aad jirteen dhegeysiga wanaagsan ee aad dhegeysanaysaan sidaa ay muhiimkaysu dhegeysanayn hadhownaan isu dhegeysan waxaan leeyahay dowladdeena iyo xukuumaddeenu ha eegto oo ha qiimiso maanta maasha allah ragga dalka xukuma ugu horeeya madaxweyne mase bixi cabdi wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii soo halgamay dalka rag badan oo mujaahidiinti ahaana ama wasiirada wasiir ha noqdeen meelkaas meelama dowladda shaqooyin kala hayaane xukuumaddeena maanta waa ka mid waxaan leeyahay dib ha u eegaan oo dib ha u xasuustaan oo sidii dowladihii hore sidoo talaabo sheegay wadadii ay mareen yaanay marinay intaasi kadibna waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee la doortay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ahaantii aan wax xafiiska maalinta aan imi waxaan ugu imi runtii afar xafiis afar xarumood oo ururku lahaa laba ku yaala Hargeysa iyo mid ku yaala Berbera iyo mid ku yaala Burxoog runtii afartii xafiis oo dhib saddexdeeda iga soo gaadhay maanta way taagan yihiin isugu geeyay markaa dagaal isugu geeyay waa 8,496 waxaan halkan intaas oo wayti wax qaban tahay waa isku soo gabgabi doonaa waxa uu leeyahay qofka afraad ee Soyaal xidhay waxaa ka mid ah Soyaal afar xarumood bay ka shaqaysaa afar gobol bay ka shaqaysaa Soomaaliland waa lix gobol labadii gobolna kale way maqan yihiin markaad wax doonto ee aad wax mashruuc qorto ee laydhaho waxaa soo mashaariic aan u baahanahay waxa loo leeyahay oo gobollada hareeru bay ku jiraan waytiin gaar ah markaa dalkan waynu soo wada halgamay awoodan waynu soo halgantay soo la waynu soo halgantay hadii aynaan maanta xafiisyadooda aynaan hirgelina fadhiidkaas ma ahaanay mid maqan iyo mid joogaba mid cadhoonaya iyo mid muxuu ahaa aan cadhoonaynba waa soo dhaweynayaa xafiisku waa xafiiskoodii waa inaynu wada shaqaynaa waa inaynu qacmaha isqabsannaa haddii taa muxuu ahay anu markaa xafiiskaygu uu furan yahay cid wal oo horumarka Soyaal iyo mujaahidiintii iyo dadkii waddankan u soo halgamay iyo kuwii inaga horjeedaba inaga cinta gabagabadii waxaa xilalka u kala wareejisay hoggaanka cusub iyo hoggaankii hore wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Yurub Abiib hadallo dardaaran iyo dhiirigelin halkaasii ka soo jeedisay waxaana hadaladeedii ka mid ahaa intii ni soo badbaaday laakiin waxaa mudantii in la idin ilaaliyo. Cabdi Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.